inagu maanta aakhira waan ka baqaynaa, dhimashada waan ka baqaynaa, xanuunka waan ka baqaynaa, faqriga waan ka baqaynaa. Fa wallahi malfaqru akhshaa calaykum. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mambarka masjidka intuu maalin fadhiistay oo saxaabaduna ay hareeraha nabiga ka soo fadhiisteen ay buux dhaafiyeen, ayuu nabigeenu saxaabada ku yidhi, wallaahi baa ku dhaartay anigu faqriga inaga biqmaayagu ku yidhi. Muslimiintuna maanta waxa ugu horreeya ka baqayna waa faqri weeyaan. نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام نوحي من لي يهي والله ما قد أرتي أنه فقري نيقى عبسان ما يو بل وحا نيقى عبسان يا وخلاف ذلك نيقى عبسان يا وبالعكس وحا نيقى عبسان يا إن الدويد اللي نيفرو زينة دي دي قروح دي دي بد بركيه يهو بحيقة إن اللي نيفرو دانا أدسترادانو كالبادية أدو كالبادسان الدونك دانا مركة دمانا أي ني هلاكتو سيدي كوي نيقى الرئيب أيو هلاكتي تاسان نيقى بغياب نبي قولي يا صلى الله عليه وسلم waxa maanta la isku nacaayo waa adduunyo, waxa la isku leenayo waa adduunyo, waxa la isku baabiinayo waa adduunyo, waxa calaamadda la isku qaaday waa adduunyo. Labadii wada dhalatay adduunyo ku kala tageen maanta, labadii isdhashay adduunyo ku kala tageen maanta, labada isqabtayna adduunyo isku furaan maanta. نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام نو نوجد جو حلا يحي أنا أدوي إني فقري إني قب غماية أدون كين لي إني فرو لي إني الباب هذا لي إني قب فرو وزينة دي دي الزهرة دي دي لي إني فرو هذا كلام بديسان وترادان كنا فوق نستي هذا كنا نسو كنا بير فشة هذا كنا بير تفلو كنا مصب هل هذا كنا مصب هل كنا أقل نستي هذا كنا أقل نسو هذا دون كو كلام بديسان ده نمر كدما إني هلاكتو أما إني سجس آخر ديني sidoo kale niga horeey baa u soo jisay uu nabi wadaa u dabtay u halaagtay wa taamaanta ku jirra weeyaa marka Fatima radiyallahu anha geerina kama baqayna bal way qosashay markii geerideeda loo sheegay maalintii sankaraadku ay qabtay ee sankaraadku uu haleelay ayay ku jirto dumarkii reer Madiine dul joogay meedkayga ragu inay arkaan ma jecliye sida meedkayga lagu qarin lahaa ka tala bixiyay bay ku jirin meedkayga ariga sariirahan innaka dulkeenaba dadka lagu qaaday inta badan imka dhaqtarada qofka lagaga soo qaado imidka dhaqdhaqaaqiisa la arkaya bariga dadka lagu qaadi jiray qoryo caynka inta loo sameeyo اسماء بنت عميس رضي الله عنها زوجتي جعفر بن ابي طالب وارض الحبشه مركا انتي او هجروتي كسو نوقتي ايا تري ارض الحبشه مركا جوغني وحان كو اركن نعشكينا نعش كدوان با كو اركيو سرير قفكو انتو لوو دخريدو افرت دنعنا مرا لغا خيرو قفكو لا اركين با ايا كسو اركاي تري مركا تري الله اي خيره كو سييه زوجي علي بن ابي طالب وش غبيت نعشكا هي سميهيه نعشكا با مركا لو سميهيه dana waa lagu dhaxriday afarta dhinacba mar la kaga xiro cidna ma arkin qabrigana waxa ku dhaadhiciye inamadeedii iyo ninkeegi sawjkeegi ba qabriga ku dhaadhiciyo dhigay xishood waa taas waa ka xishood asturka gabadha muslimada laga rabo halka ka deeyta Fatima bint Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) gabadh ka khair badan oo ka sharaf badan oo kalaan dheersan ka reer wanaagsan oo ka nasab wanaagsan adduunka ma soo marin ugu Muhammad ibn Abdullah ba abuha Khadija bint Khuwaylid baan u ahayd hooyo u ahayd waxayna maaragtay u dhaxday Cali ibn Abi Talib waa ninkii Nabi Muhammad uu yiri ciidanka Khaybar furan doona waxaan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay Rasuulku ay jecel yihiin isaguna Ilaahay Rasuulkiisa jecel waa Cali ibn Abi Talib ninkaas labada wiil ee dhashana waa Xasan iyo Xuseyn رضوان الله عليهم اجمعين والله بدا النبي محمد يري شباب كان جنة قال دون والله بدا ugu sareysa ugu barwaaqo badan markaan arkana ma joogi karo khutbada nabi uu soo khutbadeen masjidka soo galeen waa u tagay nabi uu halkii buu ka soo xambaaro khutbada kula soo noqday asar ay wuxuu yiri labada markaan arkana ma joogi kare waa ka daadiga khutbado yakan u dhaadhaco ma joogi kare labada ninka jaclaadana ilaahu jaclo uu nabi uu yiri labada ninka u caroodan ilaahu uu caroob rasuulku yiri Fatima labadaas ay dhashay ugu gabadha usrada barakeysan ka soo jeeda ayaa laga bartaa xishoodka akhlaaqda wanaagsan iyada ka baro dhaqanka wanaagsan iyada ka baro jirkaaga qari inta qari karto jirkaaga qari
jilbaab baa ilaahay ku dhaqaada jilbaab waa maro nuuciya waa maro haday inanta yar ay qaadatana islaam weyn loo maleynayo islaam weyn haday qaadatana inan yar oo 20 jir oo meesha maraysa loo maleynayo taquruxda badan lana ilaahay quruxda uu ku daaqayna jilbaabka quruxdeeda uu qariya taquruxda aanan loo dhameystirin quruxdeedu ay naaqis ay tahay ee qurux badan aan lahayn xijaab qiimo u yeela qiimo oo gabadha maanta asturan ee guri joogta nin walba maanta isu u soo taagaya uu leeyahay wareerkaas gabadhaasa gabadha lay dhiso barkab jilbaab wa hukum inka inni khaasa weeyaan waa maro dhulka jiidanaysa jirkaagana qareynayso asturaysa qurux badan oo dadku ay soo daymoodaan aanan ka muuqan xataa jilbaabka ay culimadu u yeelaan axkaam buu leeyahay axkaam 10 baa lagu sheegay ilaa 10 shay inuu jirka qariyo inuu isha raga soo jiidan uu fool xumaado inuu maro weyn dhulka jiidanaysa uu noqdo wama ila dalika ahkaam ay ka soo leeyahay marooyinkaas noocaas marka gabadha muuminadu ay xirato quruxdeeda ilaahay u joojinaya gabadhaas ugu ihfadillaaha yahfadka bu nabi wuxuu ilaahay markaad ilaalisid adu amarka ilaahay ilaali bu nabigu ku leeyahay adiga ilaahay baa ku ilaalin oo muxuu ku ilaalinaya waxaad haysataa ilaahay ku ilaalin cadawga ilaahay ka ilaalin xasadka ilaahay ka ilaalin ayna naaska ilaahay ka ilaalin sixirka ilaahay ka ilaalin fasaqadii fajarada ayaa ilaahay dibtooda ilaahay ka ilaalin gabadha asturan ee xijaaban waa aragteeno waa muxtaramad hatta kuwa ciyaalka suuqa leena dhalinyarada dariiqa fadhiisata ayaana isha ku soo taagan oo gabadha ixtiraamaysa waxa lagu ixtiraamayaa laana gabadha diinba ka muuqata diinba ka muuqata maadaama ilaahay aad ka baqaysid ilaahay dadka qulubtoodana haybad buu gelin haybad baa ilaahay kugu tuuray waa laga haybaysan waa lagu ixtiraami bal waa lagu adeegay waa lagu khidmayni inta gabadhu dharka ay sidatana bay culimadu leeyihiin cibaada loo qoray waa cibaado kaannaha inay salaad iyo soon iyo cibaado ku jirto kale lama tahay leeyihiin limada xijaab gabadhu dharka jilbaabkii qaadatay aqalkeedii bay ka baxdo dukaanka ama suuqa ay muraad u yeelatay way ka soo adeeganeysa waa cibaado ku jirta bay culimadu ku leeyihiin limada dharkana xiran tahay waa amar ilaahay maadaama amar ilaahay ay nolosheeda ku fulinayso inta ay socoto dhan waxa loo qoraya ma aragtaan ajar iyo xasanad baa loo qoraya wa ahkaamta khaaska u ah haweenka waxa kale oo khaas inaga inii ah oo ragu ayni la qabin wa qarna fi buyutikunna inay gabadh noqoto gabadh guri jooga nolosheeda iska fadhida Hafsa binti Sirin gabadh saalixad oo muhaddisada bay ahayd caalim min culamaa islaam oo la dhalatay waxa kutubta ku qoran 30 sanadood baa la yiraahay masalada ku dul tukanaysa kama kicin baa la yiraahay ana kana maasha Allah zamankeenan suuqa argisa dad u dhaadacdo iyo magaalooyinka suuqa magaalada Jabuuti ku yaalay waxa socda 80% oo dumar baa dareenka socda jamaacadada Eeshiyaanka ee daacwada u yimaadeen dalkeena ku soo baxa ayaa bari waxay nagu yiraahdeen wani oo dumarka dhulkiina joogana walwalan yihiin markaas aan bay way fayo yihiin waa marwooyin xar maxaa dariiqa hadda waray maxay la warwareegayaan markaas aan wani oo gabdhaaga naga caayay maay bay ku leeyihiin may bari dambaan markaa dhulkooga aan safar ku tagayo magaalo waxaan tagay 22 milyan oo qof ay ku nooshahay dhaka magaalada ee caasimadda Bangladesh dhaka 22 milyan oo qof ku nool gudaha ila 6 milyan oo soo shaqo tagtay ka ruuxda hal gabadh oo dariiq fadhida waa ka arki weynay hadday socodana ama abaheed baa gacanta haya ama walaalkeed bay la socotaa ama ninkeedii bay la socotaa ama inkeedii ba hor socdaa sayladda xoolaha tagnay rag baa ka iibinaya suuqa khudaarta lagu iibiyo tagnay rag baa iibinaya hadda xawaashka rag baa iibinaya dumar ma iibinayaan oo kama soo galayaan bay ku leeyihiin ay soo doonayaan barigi hadalka ninku ugu lahaa war xasuusuu lahaa warni oo dumarka dhulkiina joogamay waa walaan yihiin ayaan xasuusoonay warninki waxa uu sheegay ilaa waa runtii kuwegu ma dhamaada
marka raaliga ahaada caruurine inagu ku fiicnaaya qalada fadhiye baa tiine gabdhaheena yar yarna qalada fariisiya oo gabadhu min inta sagaal jir ay gaarin oo la dirdiran karaa ma culimadu leeyihiin oo dibadda waa loo dirdiran karaa laakiin sagaal jir gabadhu haday gaadho qalkeena ka baxda ma haday toole waa in aqalka dhex fadhido xataa diin haday baranayso inay gurigeeda ku barata ugu khayr badan gabadh baa nabigeena u timid oo tiri yaa rasuul allah salaada adiga gadaashaada inaan ku tukado miskiidkaaga kugula tukadaan jecel ee ka waran markaabu nabigu ku yidhi waa khayr laakiin salaada aad miskiidkayga ku tukanayso weliba aniga gadaashayda aad ku tukanaysid waxaa kaaga khayr badan salaada aad dalkaaga dhexdiisa aad ku tukanaysa kaaga khayr badan buu nabigu yidhi ilaa masjidkii nabigeena sallallahu alayhi wasallam haweenka iyo raggu ma kala xidhnayn masaajidka nabiga qaybta horena ragga iska lahaa qaybta dhexana dhalinyarada ku tukanaysa caruurta yaryar qaybta dambena markaa waxaa ku tukanaya maaragtana haweenka oo nabigu wuxuu yidhi safafka ragga safka ugu khayr badanna waa ka hore buu nabigu yidhi kooga ugu shar badanna waa ka dambe safka ragga ugu dambeeya safafka ragga ugu shar badan maxaa loo yidhi laana xaggii oobaadka iyo xaggii dumarku xigaa dumarku nabigu ka hadlo wuxuu yidhi safafka haweenkana ka ugu soo horreeya ugu shar badan ka ugu dambeeyana ugu khayr badan buu nabigu yidhi kullama gabadhu ay ragga ka dheeraato ayay khayr ku sugan tahay kullama ninku uu dumarka ka dheeraadana ayuu isaguna khayr ku sugan yahay ugu marka inay guriga in la joogo ayaa gabdhaha u khayr badan gabadhu guriga maxay ka qabanaysaa gurigeegu waa madrasad guriga masaajid u ah guriga ayaa maaragtaana meesha ilaahay kaga xidhmaysay waa guriga Mughira bin Shu'ba nabigu yimid sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhu markaa ya rasuulallah gabadh baa la isiiyay buu yidhi markaasuu nabigu maad aragtay may ma arag buu yidhi markaasuu nabigu ku noqo oo soo arag gabadha wajigeeda in lagaaga sheekeeyo sheeko lagu jecleysiiyo iyadana looga kaa sheekeeyo sheeko ay kugu jeclaato waxaa kaaga khayr badan iyadana u khayr badan inaad aragto wajigeeda kugu qanacdo adaad ku qanacday oo hal mar kaliya halka mar baa loo ogol yahay gabadha wajigeeda in la arko marka uu soo noqday saxaabigii reerkii gabadha marka odagay inanta dhalay gabadha siiyey ayaa ku yidhi yuu ku sheego wallahi arrintii nabiga aan u sheegay sallallahu alayhi wasallam nabigu wuxuu ku yidhi maad aragtay maya ee nabiga ay soo amro yidhi ha lagu tuso odaygii markaa islaantiisii ag fadhida buu saw eegaleen islaantii uu aqalka dhinaca ka fadhida ninku wuuna arkaynin ayuu islaaw eeg nama maqlaysaa imlaayooy markaasay tiri waa yaab waa la yaab oo wax lala yaab markaasuu ku celiyay hadalka war maxaa tidhi de nabiga ay soo diro yidhi gabadha ha lagu tuso arag wajigeeda markaasuu ninkii waa cuntami weyday limaada laana curfiga maba yaqaanaa ba carabta innagana mujtamaceena maanta fursada maanta waxay noo qarsooba ma jiraba yar yahayba maanta banaankay gabdhaha ni yaalin maanta markaasuu labadii waalid odaygu marna islaantu xaggan ka eegaa isagaa xagga dambe ka fadhidaayo ninkan ma arkaayo marna islaantu eegaa baa la yidhi marna isaga way yaaban yihiin inantiibaa markaa xagga dambe fadhidaa markaasay aragtay labada waalid oo arrinkaa dhibsaday ayadaa markaa hada soo tiray hooyo iyo aabo ha dhibsanin arrinkaas anaa ninka la hadlaya ii baneeya markaabay ku tiray waryaa haddii nebi maxamed uu amarkaa soo bixiyey waa kutusi wajigayga hadduu nebi maxamed amarkaa uuna soo bixinna anuu arrinkaa waan dhibsanaya iga dhaafay ku tiri iga daa markaa buu nebiga amarka soo bixiyey intay soo baxday qoorta intaa ula soo dhaaftay labada waalid ayay niqaabka iska qaaday tustay balan wajigeedii deena markaan uu isku celisay bas markaa buu arkay Mughira bin Shu'ba wuxuu yidhi gabadhii waan guursaday gabadh iga maamuus badnayd oo iga karaamo badnayd iguma soo maray buu adduunka waa kala fiirsan todobaatan gabdhoodna markaa waan qof guursaday buu todobaatan banna fiyay buu
todobaadan markaa saxaabadu afarta sharciga uu banaaneeyay iyo waxa u dheeraa iyaga wama malakat aymanukum kuwa la yidhaahdo quraanku sheegay marka gaalada ka adkaadaan gaalada jibiya ee raggii gaalada cadawgii gaalada ahna ay wax la ilaayeen iyo waxay dhaawaceen iyo waxay xixdheen iyo wax baxsaday ay ka yeelaan reerihii markaa ragga gaaladu ay ka mas'uulka ahaayeen ee ubad lahaayee dumar lahaayee duqa lahaayee gabdho lahaayee wiilal lahaa aysaynan u dayacmin ayaa shareecadu intay soo qaaday tidhi amiirka intoo loo keeno ama nebiga intoo loo keeno ayuu nebigu saxaabadiisa markaa si cadaalad ugu qaybin jiray si ummadda xilkeedii iyo mas-uuliyadeedii meel loo saaro marka qaarkood ragga saxaabada dumarka loo qaybiyey marka wama malakat aymaanukum weyn addoome u noqonayeeno iyaka markaa iska milkinayay oo xaasaskooga u noqonayeen markaas Mughira ibn Shu'ba wuxuu yiri gabadha gabar iga karaama badnayd markaa ma jir waxa ka wadaa oo qisada aanu soo qaatay in gabdhahooga la arkaa waxay ahayd mustaxiil bay ahayd way asturnaayeen gabdhahoo oo asturka uu horeeyay gabadha ku asturneed waa halkee waa guriga guri joog guriga ku cibaadeysan guriga quraanka ku baran Aisha radiyallahu anha aqalka kamay bixin hadana waxay noqotay saxaabada ragga ugu waaweyn markay yiraahdaan ay mas'alad diiniye la weydiiyey ibn Abbas ibn Mas'ud ibn Umar marka masaa'isha diiniga la weydiiyey bay oran jireen ummul mu'minin Aisha ma soo weydiisay hawa soo weydiisanay maxayna tiri waxaabayna tiri waa sidayna tiri dhaqaaqay oran jiray Aisha dibe laga dhahal laga daba hadli maayay ilmiga halkaas ka gaadha Aisha ibn Abbas iyo ibn Mas'ud haddii maqlaan Aisha ayaa mas'alada la weydiiyo sidaa bay tiri waxa uu jiray waa sidaa hooyada tiri dhaqaaqa baa loo jiray sidaa inay tiri ku qaata cilmiga waayo gurigeeda cilmiga ka baratay meel kale cilmiga kamay baratay oo zawjigeedii ka baratay Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) Aisha tabiintu intay u yimaadaan bay oran jireen ya ummul mu'miniin marku nabigu nala joogo siduu u dhaqmay waan aragnay waan kaga dayanay marku guriga joogo nabigu muxuu qaban jiray bal loo sheeg ha ku dayanay markaa bay oran jirtay nabigu bashar buu ahaa bani aadam malag ma ahayn bashar bani aadam ayuu ahaa bimaana sida tiin uu buu ahaa marada ka dilacdayn uu karkaran jiray kabtiisa ka goodayna uu tolon jiray neefkiisana uu maalan jiray anagana aqalka dhexdeeda uu nooga adeega jiray laakiin salaadu haday gaadhamay tiri Aisha radiyallahu anha nabigu salaadu u bixi jiray beetan meel kale uma dhaqaaqo jiray dal fiirso hadana masruuq baa uu yimid taabiiciga ajeebka ah oo yiri ya ummul mu'miniin rasuulka dabeecadiisa nooga waran markaa bay ku tiri quraanka ma akhrida ha waan akhriyaa buu ku yiri markaas ay ku tiri nabigu quraan socdo buu ahaa wuxuu ahaa qur-aanka oo socdo ku dhaqmaya buu ahaa nabigu waxa qur-aanku diidana nabigu uu diiday waxa qur-aanku ogolaadana nabigu waa ogolaaday waxa qur-aanku xalaalayna nabigu waa xalaashaday waxa qur-aanku xarimayna nabigu uu xarimay waxa qur-aanku uu dadka ugu yeedhay nabigu ummada ugu yeedhay waxa qur-aanku ummada ka reebay nabigu ummada uu ka reebay isaguna qur-aan socdo waa rasuulkeena oo dulqaad badnaa oo naxariis badnaa dhibrin badna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhibrinaya xataa xadhig buu arkay miskiidka labada tiir ku dhexidhan markaabuu nabigu yiri xadhigan ayaa xidho Zainaba xidhataa nabiga lagu yiri Zainaba uu gooyay nabigu xadhigii maxay ka dhigtaa salaata leelka markay ku daashay istaagtay qabsataa lagu yiri bal fiirso أزواج النبي عليه الصلاة والسلام المطهرات دمر كي النبي محمد الطاهر كاها عبادة ذي كدى لين إنا كمان تهو يوين كين أما ولا لين وحي كدى لان أدوية كدى لمانت أدوية ما حين نوم درميل بان كدى لين درميل بان نقود دالين نينك بيري كريم بان نقود دالين يا zaman kogaas haajad kogu u koobna dharku ma badnayn raashiguna ma badnayn cibaadada badnayn halka maanta inagana raashin karinta ayaa badan dharkuna waa badan yahay aqalka marka dharka la meedhayo ku dhadi lagu iibiyay dooda aqalka islaamiyi waan daalinay ruwaynaka nuqsaantu anaga kabada dhar dhar aanu xareysan wallahi waan daalinay ciyaalkiiba dhinac dharka ugu xidhi mar ma aragtaan ciyaalkiiba cuntada u karin odagiiba cunto khaas u karin dharkaagiiba gacanteeda kugu meydhi gogoshaadiiba iyadoo aqalka ku hagaajin odagiiba soo socda bay oran hadana salaadiiba laga rabaa ubadkiiba mid walba raali gelinaysa shaqada qabataan anagu ma qaban karno
dulqaadkan ilaahay ba inni siiyay runti waan inni daalinay anaka inni daalinay waayo ragga ayaa maanta tarbiyadoodii ay ni tarbiyadeen lahayeen ama ay ni nusreen lahayeen ama reerka xil mas'uuliyadiisa ay ila wadaagi lahayeen ragga ayaa gabay inigu laakiin wada daalaysan walaalayaal wada daalaysan لذلك النبي صلى الله عليه وسلم هو جوي حرقي مركو أركي حرقة ما هيك نكتا صلاة الليل كمرك كود أشياء قبسة تابع النبي هو جوي النبي يقول عمل كي أنت أذكر إنسان وقبتا ملاك تو أجر كي نيو قرأ سكمة دالة يسب النبي قولي إلا إنك عمل كي قبسة دي سكدة على مويا له سادرت أشياء حاجات كي نهان يرينو وحكود دالنا إنا بدنا مارك تاني عبادة له صلاة الليل قيل لقارو dariga dabka ka dhaadheer dharkaad meelaysa jooji adiga oo bad wixii aqalka jooga waxa tara way sa qaata salaadii ba la gaaray waa la weydiiyey nabiga naxay salaatu wa salaam amal la qabto ilaahay loogu dhawaado amalka ilaahay ugu jecel yahay waxa uu nabigu wuxuu salaadu xilligeeda la tukado bu rasuulku naxay salaatu wa salaam salaadu xilligeeda la tukado as-salaatu ala waqtiha inaguna salaada xilligeeda markaad aadaan ka maqashaan wax walba dhulka dhiga sida Aisha aybet ay tiri haddii salaadu soo gaadho nabigu waxa leeyahay wuxuu hayo dhul u dhigayay deedna xagga masjidka u dhaqaaqay nabigeenu kaleey salaatu wasalaam inagana waxa leenaga rabaa ragoon masjidkeena xaggiisa u dhaqaaqaan oo wiilashana ay gacmaha qabtaan hooyadana waxa laga rabaa iyo gabadhana inay waxay aqalka hawl ku hayso intay joojiso ay tiraahdo xilligan waa xilligi salaades jamaa'ayna salaadeena mariya aqalkeeda ay ku yeelataa meel ay ku tukatay ku cibaadeysata gabadha muuminadu aqalladeena waana ku yeelana meel aan ku sunnaysano odaygu markuu imaadana sunnaha uu ku tukado salaata leelka lagu tukado salaata duxaada lagu tukado haween wixii aqalka joogana salaada faradka ku tukanayaan salaada faradka ha waxa uu jinkara salaad xilligeeda la tukado bu nabi guleeyahay wa a'maasha ilaahay ugu jecel yahay amal la qabto ilaahay baa ugu jecel jamaa ku dadaalayna salaad masjidka markay la galo inagu aqalka weyn markay baan salaad la tukana ibaadadu waa inay gaalib noo noqoto ilmaha todoba jir bu nabi guleeyahay salaad bar bar maxay ka dhigantahay gacanta qabo waxaad raaday ugu tukanaya wada goono ina ka gacanta qabtida aba salaada kale ugu tukanay mar aniga masjidka ii raacdo tarbiyada awlada waxay ka bilaabantaa walabada waalid laana macallinka rasmiga maaha macallinka quraanka u dhigay ama macallinka iskoolka maaha macallinka rasmiga waxa weeyaan inaan isbedelaynin wa aabi hooyada macallinka iskoolka saacadu ilmuhu la joogaa macallinka quraanka saacadu la joogaa laakin ilmuhu hooyada iyo aabihi wuxuu ag joogaa sanawaad baa joogaa sanawaad لذلك تربيه اولادنا واني خاص سيجاره اني كان لينيغو ماركتان لينيغا ربا ان اولاد او تربيهيسا وسنه النبي جنا برتان عليه الصلاه والسلام سنه النبي هو مخي انتده مركه لعنيه بسكه او قبو انتده مركه لعنيه حقاقه كسوخو انتده مركه لعنيه ماركتان غانت ميدو كخو انتده مركه لعنيه حدا دادين حداي دادتنا سفرت با لو دغيا وخي دولكا كدحاي وا لغا قادن بو نبي غوري تا دولكا كدحداي بو نبي غوري يكا تا غانت كدحد غانت كو حداي يا تاويلكا كو حداي saddex daab uu nabigu riyataad cunteenba mid barakadu ay la socoto kama war qabtaan buu nabigu wuxuu lidalka sunnaha nabiga waxa kamida tadulka ku dhacdana in dhibaatada soo gaadhe laga biyo la iska cuno ta saxniga laga sunneeyo ta gacantaada ku hadhayna aanan la masixin ama aan la meeriyado cuntadii faraaga ka muuqatay bal la muudmoodsado la murdiyo buu nabigu in la murdiyo sadaas loo leef leefo la murdin maayo wala leef leefi marka saas loo leef leefi tadulka ku dhacday iyo tacaloosha gashay iyo tawalka ku hadhay iyo tagaantina ku hadhay uu nabigu leeytay barakadu la socoto kama war qabtaa saddex daan nabigu cuntada uu ku cunayo calayhi salaatu wasalaam aadaabtaas la doonaya ulmaha inuu ku barto aqalka dhexdeeda hurdada aadaab bay leedahay midigta loo seexanaya aayatul kursiga la akhrisanaya macawadatay ikhlaaska saddex jeer inta lagu tufo gacanta lagu akhriyo jirka oo dhan la marinaya bismika allahumma amutu wa ahya ba lagu seexanaya alhamdulillahi alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi an-nusur ba habaki marka hurdada laga soo kaca la akhrinaya ilmahana la baraya tarbiyadaasi waa tarbiyada awlada la doonayo diinta dhaqankeeda in ilmaha aqalka dhexdeeda lagu soo baro xuquuq baa iskuuleedihiin
jaarku xaq bay ugu leeyihiin, qarabadaadu xaq bay kugu leedahay, odaygaagu xaq buu kugu leeyahay, aabbihii hooyo xaq bay kugu leeyihiin, martida kuu timaada xaq bay kugu leedahay, ilmahaagu xaq buu kugu leeyahay. Mid walba xaduusa sii hays oran dadkan anigu xaqaygiiba kama helin, maxaa igu wata? May xaqa lagugu leeyahay iska gud, xaqaad iyaga ku leedahay hadday garan waayaan, ilaahay baa kaaga qaadi. Buu rasuulku yidhi, madaxdii waa la mid, madaxdu xaq bay kugu leeyihiin. Xuquuqdaasaa marka adduunka dusheeda laska gudayaa. Ilmahaaga xaqiisu waa maxay? Yaraanta markuu dhasho magaciisa wanaaji, tarbiyadiisa wanaaji, tacliintiisa wanaaji. Cumar bnu Khadaab baa oran jiray, toddobada horeysa ilmihiina la ciyaara, toddobada ku xigtana buu oran jiray edbiya waxbaro oo tarbiyadeeya, toddobada ku xigtana ilmaha la saaxiib. 22-ka ilmuhu markuu gaadhay buu Cumar bnu Khadaab, hadduu tarbiyada wanaagsan waalidkiisa uu ka soo helo, xadhiga qoorta u geliyo magaalada ku siidaa, buu ilmaha uu taabo galay haddii toole. Waa goorma markuu tarbiyada helo? 7 sano horeysana uu helo waalid la ciyaaraya. Sa ula ciyaari marka waa inaad waqti u soo reebtaa ilmahaaga. Odaraada xilligaasna waa kasbi xalaal ka soo shaqeynaya. Xilligaana waa masaajidka iyo dacwada iyo cibaadada iyo khayrkii weeyaan. Xilligaana waa xaqi reerka iyo xaqi umadka iyo xaqi naftayda. Waqti si 7 dhaxana buu nabi wuxuu ilmaha tarbiyadeeyo edbiyo waxbara, 7 ku xigtana ilmaha la saaxiib. Hooyaduna inanteeda waa ina geela ka dhigataa, ay la talisaa, ay u nasteexaysaa, oo ay waanisaa, oo ay ducaysaa. Aabuhuna inankiisa waa ina saaxiib ka dhigtaa, hadduu 14 jir gaadhaba. Laakiin awe maanta ayaa wax tarbiyadeynaya. Qodayaashii najaad baa dilay, dumarkii unbaa qallada fadhiyo ubadkii odayga ku dhexdaalay maanta. Marka raggana balo duceeya oo raggu inay ni islaaxaan haddaad doonaysaan, khuruujka saaro jamacadada ilaahay dirtu baxay ku daraan. Islaam baa marka ninkeediiba 40 cisho baxay. Waa nin jaadka cunab u ahaayo, jaadka qayil. Habeenkii kowda habeenimo qalka garaaci jiray, waliba garaacitaan maaha, raatiba albaabka ku furi jiray baa layidhi gabo. Isaga aniga ninka iga sheekeeyey. Laakiin markuu 40 cisho jamacadda uu raacu soo noqday, jaadkii buu iska daayey oo sigaarkii buu iska daayey. Cishaa markuu ka soo baxaba albaabka furan buu yimaadaa. Markaa buu dhahay, saalixadaydii aawaya, weligeed saalixad kamay maqal. Albaabka kowda habeenimo hadduu soo galo, waa islaantii masiibada ahayd aawaya buu leeyahay, casho maynan u dhigin ba. Iyadoo maanta wada shaqaynaysa miskiinada, laakiin khuruujkii markuu baxay, saalixad buu ka bilaabay. Aawo saalixadaydii, aawo janna gashadaydii, jannada Allaha geliyey ficnayd. Markaas waa maxay albaabka cishaaygii waa laga yimid ee ciyaalka maxaa dibadda jooga soo xereeyay, xalaqadii baa qabsanaynaa, afkaa bay qabsatay, way yaabtay, war odaygii maxaa bedelay? Ma ka dhabba, muu xanuunsan yahay? Markuu bil sidaa ahaa, 2 bilood uu ahaa, dumarkii xaafadda islaanta iskugu yeedhay, waxay tidhi waanogahay odayaal ma haysaane. Odayaashiina jamacadda ku darabay tiri khuruujka saara, odagayga waad arkaysaa suu isku bedelay. Lacagtu awal ku qayilayay iyo lacagta masaariifta uu reerka siinayay to ku qayilayay baa badnayd. Maanta wixii oo dhan islaantu gacanta ka geliyay. Markaas isagii ku qurux badnaaday oo islaantii ku qurux badnaatay oo ciyaalkii u qurux badnaadeen oo isagii uu noqday nin oday oo dacwada xaafada ka wada. Markaaba islaantii dumarka ku boorisay leedahay, nayaadahay na heblaayoy na odaygiina jamacadda ku daraa. Na odaygayga uu isbedelay waad arkaysaa. Halaha waan aragnay odaygaagi oo khamiis wato oo cimaamad sitoon dhalinyarada la wareegayo oo le war masjidkii salaada ina mariye, ma jamacaddaabuu raacay? Ha jamacaddii buu raacay, tabliiq buu 14 cisho kulankii buu ka qayb galo, dhan halkaa buu ka baxay. Ilaahay dartii uuse soo bedelay oo qaadkii uu daayay qaadiya sigaar, waa ninka arkaya quruxdiisa maanta. Meesha keliya maanta inoo furan ee ummadda lagu tarbiyadeyn karaa, lagu islaaxin karaa, waa dacwada. Marka wiilashiinana khuruujka saara, odayaashiina khuruujka saara, inaguna insha allah gurihiina awlaadiina tarbiyadeeyo, diintana insha allah kuwii ku dhaqmay ku cabalfala, allah inaga yeelo. Allahuma shfi maradana warxam mawtana wacaafi mubtalaana. Dambigeena allaha dhaafa, dambiga waalidiinteena allaha dhaafa, diinta allah inoo macaaneeyo, salaada allah inoo macaaneeyo, asturka allah inoo macaaneeyo, jilbaabka qaadashadiisa xijaabka allah inoo fudaydiyo, dhallinyaradeena wiilal iyo gabdhaba allah inoo hadeeyo, ismahadeen kara allah ina hadeeyo, isma toosi karna allah ina toosiyo, dad wixii naga bukana caafimaad sariic allaha siiyo.
qof kasti oo xanuunsan oo xanuun dareensan meesha uu ka buko caafimaad Allah ka siiyo. Qof kasta oo kurba ay saaran tahay oo faraj raadinayna faraj sariic Allah ka siiyo. Qof kasta oo muraadkiisa oo macsiya ugu jirayna gacanta midig Allah ka siiyo. Amniga iimaankana Allah inoo adkeeyo, dalkeenna nabadiisa Allah inoo adkeeyo, madaxdeennana wixii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda u danan Allah garansiiyo. Muslimiinta meel ay joogaan muwaafaqeen midnimana Allah na siiyo. Annagana insha Allah dembi dhaaf Allah inooga dhigo. Abaarta iyo roob la'aan baa jirto, biyo la'aan baa jirtee, roob khayr badan oo si sariic Allah inoogu siiyo, barwaaqo sariic Allah ina siiyo, samada roob khayr qaba Allah inooga keeno, dhulka rays fiican Allah inooga soo saaro, dunuubtayada ilaahow ha nagu qabane, naxariistaada ilaahow nagu soo daymo, saan ilaahow anagu anahay nagula tacaamuline, sa adugu ataa ilaahow nagula tacaamul. Wiilasha iyo gabdhahaba Allah hanoo hagaajiyo, barashada diintana Allah inoo dhab yareeyo, macalimiinta iyo mashaayikhdeena iyo ducada iyo aimada iyo dadkeena khayrka ka shaqeynaya khayrka ku hawlana iyakana ilaahay ha ka ajarsiiyo, ha ka abaalmariyo. Sallallahu alayhi wa sallam. Bisharo, bisharo, bisharo. Hadda safar loo gali jiray barashada Qur'aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culuumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada culuumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Hadlan hore u gaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaanina dugsiga online-ka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Daarul Hijra.